madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Maxamed Cali Wacabdi ahna gudoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa maanta shir gudoomiyay kulankii ugu horeeyay ay yeeshaan xubnaha guddida uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro u magacaabay wax ka qabashada xaaladaha abaaraha dalka oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa xubnaha guddida u sheegay in kulankani yahay bilowga rasmiga ah ee gudashada mas'uuliyadaha iyo waajibaadka guddida loo xilsaaray taasoo ah isku dubaridka iyo gaarsiinta gargaarka degdega sida biyaha, cuntada iyo dawooyinka bulshada reer Soomaaliland ee abaaraha ku tabaaloobay. Qodobada muhiimka ah ee laga wada hadlay kulanka koobaad ee guddida gurmadka heer qaran ee abaaraha waxaa ka mid ahaa dhamaystirka qaab dhismeedka guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, samaynta guddiyada gurmadka abaaraha heer gobol iyo heer degmo ee gobolada dalka oo dhan, la socodka xogaha maalinlaha ah ee xaaladaha abaaraha dalka oo dhan, samaynta guddi hoodsaadyo farsamo oo la shaqeeya guddida abaaraha ee heer qaran, dejinta hanaanka loo ururinayo loona maamulayo lacagaha qaaraanka iyo deeqaha ah oo ay ugu mudan yihiin ganacsatada qurba joogta iyo dadweynaha reer Soomaaliland. Ugu dambeyn, guddidu waxa ay isla eegeen isla markaasna ay sheegeen in ay muhiim tahay joogteynta kulamada maalinlaha ah ee ay guddidu kaga arrinsanayaan socodsiinta howlaha baaxadda leh ee gurmadka abaaraha. Cabdicasiis Ciidiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland, Hargeysa.